asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada barnaamij aanu kaga hadli doono xaaladihii udambeeyey ee dagaalka ka socda wadanka eukrain ee uu ruushku ku qaaday kaasoo galay boqol iyo konton maalmood markii uu ruushku halkaasi weeraray ay kasoo wareegtay iminka haddaba dagaalka ruushka uu ku qaaday wadanka ukrain oo ilaa iminka ay colaaddu halkaasi ka taagan tahay isla markaana dagaaladu ka soconayaan waxaa ka dhashay waxaa uu dagaalkaasu yeeshay saameyno kala duwan oo isugu jira mid dhinaca soo gaadhay nolosha dadkaasi khasaaro ba-an barakac weliba soo gaadhay dadka ku nool dalka ukraine sidoo kale waxa uu saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha adduunka iyo weliba siyaasadda iyo weliba diblomaasiyadda dalalka dunida haddaba barnaamijkan ayaanu ku falanqayn doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka socda ama ka dhaca dalka ukreine iyo saamaynta guud ee uu ku yeeshay caalamka barnaamijkan waxaa daawadayaal marti igu ah oo waraysigan aan la yeelanaya cabdiqaadir ismaaciil awga oo isaguo ah falanqeeyinta badan ka hadlaa dhacdooyinka caalam ka dhaca gaar ahaana kuwa qaaradda yurub waxa uu cabdiqaadir barta xalinta khilaafaadka iyo weliba nabadda isagoooo ah sidoo kale sarkaal ka tirsan dhinaca caafimaadka degmo ku taala dalka sweden cabdiqaadir awga oo imika wakhtigan booqasho ku jooga magaalada hargeysa ayaa stuudiyaha m m t v aan ku casuunay si aan u falanqayno wararkii u dambeyy ama xaaladihi u dambeeyey ee dalka ukreine iyo saameynta guud ee uu dagaalkaasu caalamka ku yeeshay cabdiqaadir middo imika boqol iyo konton maalmood ah ama ka badan ayaa kasoo wareegtay markii ruus uu duulaanka culus ku qaaday ee dhinaca xirka dhulka iyo baddaba wadanka ay jaarka yihiin ee ukreine ilaa imika ruushku ma gaadhay ujeedadii uu ka lahaa duulaankii ama dagaalkii uuku qaaday dalka ruushka bismi illahi raxmaaniraxiim marka hore waxaan u mahadnaqayaa m m t v baahda m m t v waxaa kaloon mahad naqayaa saleban oo barnaamijkan daadihinaya marka laga hadlayo arinta dagaalka ukraine ee uu ku qaaday ruushku haddaynu dib u noqonon soo bilowno biloga horeysay wuxuu ku bilaabmay sida uu ruushku sheegay inay tahay howlgal ku kooban bariga ukraine dadku inta badan waxay ku baraarugeen dagaalku markuu bilaabmay february labada kun iyo laba iyo labaatankii laakiin dagaalka ukraine waxa uu bilaabmay sanadkii labada kun iyo afar iya tobankii ayuu bilaabmay oo waa xiligii isbedelka uu ka dhacay ee ukraine uu ka dhacay oo maamulkii madaxweynihii hore ee wadankaas ka telinayey xilkii laga qaaday maamulkaas oo u janjeedhay dhinaca ruushka taasi waxay sababtay inuu ruushkii ka arki waayo dantiisii uu ku lahaa oo u jeesatay ukraine dhinacii iyo galbeedka ay ujeesatay taasi waxa ay markiiba uu ruushku bilaabay faragelin deg deg ah oo muddo kooban waxa uu kula wareegay n uh, gobolkan crimea ayuu kula wareegay waas labadii kun iyo afaryo tobanki uh, gobolada krimea dhinaca bari ka xiga taas uh, labadii kun iyo afariyo tobankiiba markaa jabhado ka bilaabmeen la dagaalamayey xukuumada ukraine marka haddii aynu iskusoo duduubno wuxuu uh, ku bilaabmay dagaal in uu ruushku soo uu uh, soo gebagabeeyo operathinkii labadii kun iyo afar yo tobankii bilaabmay siduu hadalka u dhigay gobollada dadka ruushka ku hadla eeob dadka rushka ku hadla goboladaa degana ay isaga hoos yimaadaan laakiin waxa isu bedeshay si taa ka duwan oo yurub iyo ruushka laftiisa sidai ay filayeen labadiiba may noqonin ilaa hadda maantadaaso aan joogno maray waxa uu u, u ictiraafsan yahay ruushku in ay tahay weli inay tahay howlgalkii agga kale dhinaca kale leyihin waa dagaal lagu qaaday dal madax bannaan oo ukraine la idhaahdo marka dagaal markay tahay taa waxay ka dhigan tahay inuu fasiraado kale yeelanayo markay tahay operation amaba howlgal ay tahayna dhinaca ruushka wuxuu yeelanaya isaguna fasiraado kale oo taa ka duwan kole waxaa jira arimo badan oo labada dhinacba xagga ruushku dadkooda ay ku ku beerlaasanayaa leyihiin waa howlgal dad badan oo ruusha marka lala dhex maro waxay leeyihiin hawlgal weyaan dhowr cisho aadinysoo dhamaaaxagga kale waxa weyaan waa fool scale war waa laha mana waa dagaal buux weyaan oo barakicin badan ay ka dhacday saameyn dhaaalesaameyn stratjiya caalamkaa yeesay marka haddaan skusoo duuduubo siduuku bilaabma waa sidaas markaa waxaa laiswaydiinaya haddi saa ku bilawday kaydonta noqoto ama dagaal buuxa ha noqdo oo ruushku ku qaada ukraine ama hawlgalba ha noqde ujeedadu ka lahaa labadkadonta noote ma gaadha baa laisweydiinaya cbdiadir waa su-aal ilaa hadda jawaabd in laga jawaabo ay adag tahay n ruushku bilowgii hore wuxuu ku talagalay sida ay falanqeeyaashii u horeeyey ayayay saadaalinayeen in uu qabsado dhulkan ku yaala galbeed ee bariga ukraine labada gobol ee iskii isu magacaabay ee layidhaahdo luhansk iyoniyo donsk labada gobol oo isku ah macnaha jukhraafiyahaan gobolka donbas macnaha marka loo eego ukraine gobolkaasay kawada tirsan yihiin labadaa gobol waaa ku waxaa degan dadka ruushka ah dad af ruush ku hadla ayaa degan boqol kiib todobaatan taasi waa ujeedadiisa koobaad ujeedadai labaad in uu xukuumadii ukrain kiyef deganeyd uu talada ka qaado oo uu ku bedelo xukuumad isaga xaggiisa oo janjeedha markaa waa adig ogaan dagaalkii ukrein uu soo galay xagga iyo kasoo bilaabay belaruuse uu soo galay xuduudda kiyef laakiin waxa uula kulmay iska caabin aad iyo aad u fara badan dhiacaasimadda a dhinaca caasimadda ah iyo dhinaca gobollada kaleba iska caabintaasi waxa ay kaliftay in qaabkii uu ufikirayy ama qaabkii uu u waday dagaalka ay wax badan iska bedelaan xili a kusoo aaday xili roobab ay dhulkii jiro xaggii logisticda a gawaadhidii ama gawaadhidii waaweyned uwatay ay galeen dadka uraine laftooda waxaa lagu qasbay in wix lixdan jir ka weyni iaji ka yara aanu wadanka ka bixin oo dagaalamo waxaa kaloo jirta in hub aad iyo aad u fara badan ilaa maanta lagu soo daabulayo ukrain lagusoo daabulayo oo dhan walba oo ay kaga socdaan waxaa kaloo jirta xagga marka la eego iswadaarsiga amaba dhinaca khibradda milatary wadamo badan oo reer galbeed ay ku daabulayaan n ciidamo badan oo howlgab ahaa ciidamo badan laftooda oo nka tirsanaa wadamada lakiin kasoo n kasoo baxay si ay iyagoo madax banaan dowlad may soo dirin laakiin iyagoo madax banaan ay uga qeyb qaataan marka qeybo fara badan oo saas waxay badeshay nwaxa badeshay islaagtii dagaalka dagaalku wuxuu ku bilaabma operation inuu galo oo uu soo baxo laakiin waxay bedeshay taasi iskuisleekaantii ciidan badan oo ruusha marku meel soo weeraro saddexdii cisho horas waxaa lalahaa afar ialatanka saacadoo soo socota hawsha way dhamaanaysa laakiin isbedelka kafedu waxay u leexatay in hub aad iyo aada u fara badan lagu soo daabulay ciidamo badan oo khibrad xagga dagaalka lahor reer galbeedka ay meesha yimaadeen ruushka laftiisii oo dhowrkii cisha marka ay oertnki uu soo dhammaan waayay howlgalkii ay niyadii askartu ay hoos udhacday taas intaaso dhan markasodub waa la odhan karaa ilaa hadda wixuu roushku uu rabay mugaain ujeedadiis mgaain ilaa ada s usocoto shalay udambeysay macnaha markii ay ka leexdeen xaggaa iyo kiyef ay kaoay ka noqdeen waxay xooga saareen gobolkii bariga goboladii bariga a xooga saareen waxaad moddaa hadda ina gobolki goboladii bariga ay intoodii badneyd gacanta ku hayaan wasiirka arimaha dibadda ee ruushka lavrof wuxuu shalay toole uu sheegay inaanu hadda wixii ka dambeeya aanu howlgalku s ahaann kaliyata labadii gobol eeuu <laughs> ku daray laba goboloo kale oo layidhaahdo kharison oo dhinaca weli bariga sii xigta xagga magaalada odesa sii xigta oo gobolkaa dhan iyo gobol kaleo ka sareeya isaga oo xaga waqooyiga kasii xiga kharison oo mealihii nucleerku yaalayah marka labadaa gobol oo ka ka baxsan xuduudii labadii labadii gobole hore ayuu shalay toole uu carabaabay inay labadaa gobolna ay ku jiraan orton marka waxaa laisweydiinaya cabdiqaadir maxaa caqabadaha ugu waaweyn ee ruusku la kulmay ee aan marka hore ku talagelin ama labanfilan ku noqday markii uu gudaha ugalay uraine hory waa noma n mid waxa weyaan xagga nwaa xagga dhaqaalaha nruushku in badan waxa ku jira cunaqabateyna aad iyo aad u fara badan oo xagga dhaqaalahab ayuu in badan la kulmayey oo xagga galbeedka kaga imanayey taasi waxa ay sababtay in in kastoo uu yahay macnaha hubka ugu badan ee adduunka in uu haysto uu ka badan yahay reer galbeed oo dhan oo laysku daray hubkiisuuu ka badan yihiy haddana waxaa dhacday in macnaha hubkii aanu marka tijaabadii uu galay in aanu ahayn hub macnaha inuu soo horreysiiyey hubkii qadiimigahaa hubkii qadiimigahaa inuu soo horeysiiyey taasina ay kaliftay in gawaadhi fara badan oo waaweyn oo tareayaare ay dhiiqada galaan qaabkii looga baxayay ay waxaa weyaan dhalinyaradii laftoodii gobolada ka dagaalamaysay aanay ahayn ciidankii rasmiga ahaa ruushka bilowgii hore iskao caabintii ay sameeyeen dadki ukrain iyo isla markiiba ncaawintii macnaha military qeybta kusoo horreysay waxay ahayd qeybtii militariga ciidamada militariga ahayd ee waliba si qarsoodiya u joogay magaalooyinka mareapole oo guutooyin fara badan oo dhowriyo toban kun lagu qiyaaso ayaa joogay agaas ah marka waxyaabahaasoo dhan waxay kalifeen in wiii manaha ujeedadii uu filayay ama socodkii hore uu filayay inay joogsatowaxaa kaloo jirta ao laftoodu sidii uu ruushku filayay manaa gobolada laftoodu dad badanoo ukrainbaa ku beernaa ay deganaayeen magaalada tusaalahaan oo kale waa magaalada labaad ee caasimada labaad kharkife waa caasimada labaad ukraine dadka degan bajoortigoodu waa ruush laakiin dowladihii soo kala dambeeyey waxaa waxaa lagu beeray dad ukraina ayaa lagu beeray magaaladaas waxay dhacday marka in xuduudda iyadoo ukraine in yar u jirta xuduudda ruushka iyadoo wax yar u jirta in ay ruush markii ay qabsadeen xataa ay sii haysan kari waayaan oo iminka wakhtigaan aanu hadleyno magaaladaasoo wax yar u jirta xuduudda ruushka oo magaaladii labaada ay ka baxsan tahay gacantii rushka oo gacantii ay ukraine ay ku jirto marka waxyaabahaaso dhan o isbiirsaday waxay kalifeen in moraalkii ciidamada laftiisu uu hoos u dhaco oky marka halkaa la marayo cabdiqaadir inta badan dagaalkani waxyaabaha dee howlgal baa lagu sheegay muddo kooban inuu sii soconaya ayaa dadku filayeen laakiin uu daba dheeraaday daba dheeraashashsa wuxuu yeeshay saameyn weyn oo dunida ah mid istraatejiyadeed mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale haddii aynu kahoreynta dhaqaalaha dhaqaalaha adduunka sidee ayuu u saameeyay dagaalkan ukraine si guud marka loo eego waxay yidhaahdaan eukraine iyo ruushka oo isku daray waa saladda saladda caalamka marka waliba yurub laga hadlayo yurub la joogo taas oo ah waxyaabaha kasoo go-a beeraha ee kasoo go-a eukraine iyo ruushka waliba qeybtiisa koonfur bari waxaa loo dhoofiyay yurub oo dhan waa waxa weyaan waa daqiiqda qabandida ugu badan adduunka waxa qeybsado uun ru macnaha ukraine iyo ruushka waliba gobollada ruushka ee maamuli jiray ee midogii sovyeti ka tirsanaa wadamada kasakhistan usbekistan iyo ay ku yaallaan aa dhul weyn oo safaanaha oosku siman oo aada looga beero qabandida iyo n cuntada waxyaabaan la isticmaalo marka taasi waxay keliftay in cuntadii xaggii cuntadu ay hoos u dhacdo waayo islamarkiiba waaa dhacday in halkii cuntada laga dhoofinayay soo saaritaanki lafteedu inu hoos u dhaco hadii lasoo saaray cuntadiina in dhoofitaankeed adkaadocuntada waa laga dhooin An... gobolada bariga e rain ba cunta laga dhooin k ka baxdo cuntadu waa gobolada bariga marka dhinaca cunto ahaan markan ihaano halki cuntadii aay... ay iska xidhay amaa ka yaraatay wadhoofintii wein... iyo soosaaritaankia ina hoosu dhaceen dekedan odesa laydhaahdo ee bariga ku taale ee weli gacanta ukreine ku jirta boqol kioo toddobaatan wax-soo saarka ukraine ayaa laga dhoofiya n gobolkan krimiya ee smeeshan isku xidha badda madow iyo badyarta azof ladhaahdo ee dhinaca ruushka xigta marinkaasna waxaa soo mara wixii ruushka kasoo baxayay oo isaguna kusoo xidha maraakiibta badda madow soo baxaysa ee xaggan iyo yrb yurubta galbeed usoo kacaysa marka waxyaabahaaso dhan waxay kaliftay in cuntadii kasoo baxaysay oo daqiiqdai u badan tahay yodee waxyaabihii laga sameynayay o dhan ay aad iyo aada hos ugu dhacdo way jiraan n macnaha bakhaarada waaweyn ee odeysa ku yaalla waxay la circiirayaan kuwii soo go-ay dalagii soo go-ay oo yaalla oo in laga soo dhoofiya ay adag tahay marka xagga dhaqaale ahaan xagga cunto ahaan saasay dhaqaale ahaan ay saameyn adduunkao dhan ugu yeelatay nxagga kale n ruushku waxa weeyaan waa n waa quudiyaha xagga tamarta ee yurub n tamarta gaasta marka taas lafteedii waxay kaliftay in nxaggii tamartu iyo shidaalkii yurub uu qaaliyoobo iyada oo dhuumihii shidaalka ama dhuumihii gaasta ee ukurey ee ka imanayay xagga turk xagga nruushku uu isaguna isxidho waayo waxaa amacnaha n cunaqabateymihii is-dabajoog ahaa ee lagu waday ayaa waxau kalifay in bangiyadii ruushka lala macaamil waayo taasina waxay kaliftay in istaag yimaado ilaa nd mar dambe wada hadal u dhacay wada hadalkaasoo ah in ruushku ku asbay in ay lacagtii y ku biiyaan reer galbeek ay kubiiya lagti r laagta riga laagta robell ee ruuha laga stimaalo inakubiyaan taas oo ruuh latsgadadaaalis dib el marka xaga tamar ahaan iyo ag cunt ahaa labadaba daalwkuyeeshasameyaaetaawaaiadunk kalea markaassamyn kusiyeso ok qodob ka jira isaguna oo isla saameynha kamid a w oge inaan isku fururnad o dinaca siyaaada dhinaca dhaaalaa adhndha hs aeamyn weynuyes nia o wayn arkaynay nabaad badan oo magaransaay lasumarin magarany warbaahinta in hub nclear la adeegsan karayo in maay ahayde wadamo badan reer yuruba ay baeen yaai latooda soo weeraale en arrinta ugu ugu halka ugu horeysa laga geli karaya waxa weeyaan n ruushku wuxuu iska ahaa yurub marka si loo eg bilowga hore maadaama dal weyn oo walaalahood oo ah uu ay dee u tirinayeen oo ruushka ka mid ah dad a isku mid ay yihiin in ay arin sidanoo kalei dhacdo oo ruush uu weerar ku qaado dal kale oo yurub ah horta n dal yurub ahoo n meesha soo dhigtay muu jirin marka a markaa iska badeshay arimahan geopoltics amaba arimaha jurafinee waxa weyaan in uu cadow albaabka taagan yahay waa arinta u horeysa maadaama markii hore aanay sidaaahayn mar alka iska badshay marka waxa dhacday in dalkastaaba amaa yurub ahaato ama nato ahaato amaa wadamadii iskood utaagnaa ha ahaaten katirsann indib isugu noqda dhadaan s wusocdaan maxaa i talaabad talaadaitam marka in la dareemay nabadgelya darro ama nabadgelya la-aan aanu cidno isku kalsooneyn n waxaa dhici doona ayaa dhacday in isbeddelkaasi u dhaco taniyo maalintii ay bilaabantay nato waxa weeyaan dee oradka waa ki waa kii noradku ka dhammaaday ee ay kolba dhinac wadaxaajohood la gelayeen isdabajoog macnaha ncunaqabatayno isdabajoogi waa kuwii socday taa bedelkeeda ruushka laftiisu wuxuu doonay isaguna inuu samaysto xulafo dhowr jeer oo golaha ammaanka laga dhawaaqay in la cambaareeyo dagaalkan shiinaha ayaa adeegsaday vito adeegsaday in aan macnaha la cambaareynin macnaha in golaha ammaanka ee qaramada midoobe laga soo saaro cambaareyn ah in waxaa dhacaya ay qalad yihiin waxa weyaan waa waa tallaabo weyn oo siyaasadeed lakiin tallaabadaas waxaa is hortaagay nrwaashortaagay n shiinaa uh, is hortaagay ruushka <tolabia> laftiisa fitoodiis isticmaalay isti marka xulafo bariyeysan ayuu ruushkiina bilaabay in uu galo xulafadaas oo, oo dooniin is kaga caabiyo xulafada kale eedhinaca galbeedka xigta ta kale in uu ka dhigo gobolkan intan ku hareereysan isaga macnaha waxaa loo yaqaano f ingariisiga baferson loo yaqaano oo ah macnaha meel u dhexaysa nato iyo ruushka wayna jirtaa meel udhaxaysa oo aanay isu soo dhaafin in kastoo ay jiran saddex wadan oo yaryar litawan litwania iyo eastland iyo ay jiraan lakiin waddamada yar marka horeba istratejiyad ruush ahaan uma lahayn waxa xagga ukrain weyaan codaadiska ugu badan e xagga siyaasad ahaaneed juqhrafiyad ahaaneed in ay noqoto meel aan ahayn nato waana ta ilaa hadda ku dagaalamaya inaan ukraine aanay nato ku biirin maadaama ay tahay afaafkii ruushka waxyaaba fara badana ay wadaagaan ruushka waana sababta uu ugu dadaalayo hataa in uu ka jaro gobolada afruushka ku hadla inu isagu xaggiisa maadaama isku haleynti aana dhacda hadiiba mustaqbalka waa a dhacdaba in eukraine ay ku biirto nato in goboladani ay ahaadaan kuwo safe uah dreea loosoo dhaafi karin ay gobolada ina noqdaan waana sababta uu hadda rabo in isugu xido xuduuda bariga oo dhan ilaa iyo laga gaadhayo crimea waxa uu bilaabay hadda ataa in uu jido tareeno uu sameeyo laga soo bilaabo xagga ruushka illaa iyo mariobl iyo yimaadda rmea yimaada oo hataa alaabta laga dhoofinaya halkaa toos oo yimaada dad ruusha laftoodii ina oo dheeraada dadkii ruushka ahaa ee halkaa joogay ee deganaa in ay laga saaro oo xagga ruushka la geeyo dad kale oo ruush oo cusubna lagu beero mesha la keeno waxa weyaan wa waa isbedel weyn oo oo ooo dhacay dhulka uu qabsaday ama aaga uu haystana a noqonayso macnaha si permanent ah oo macnaha rasmi ah inuu ruushku halkaa udegay oo u dego hadhow haddii wadaxaajaadyimaadan oo layihahdo waxa weyaan ukrain faraaha ka qaadna ay noqoto in urain ay tanaasusho ay ka tanaasuso goboladaas gobollada barigeen ku jirnaay ee dhinaca ukrain ee ruuskae imaka awooda saarayo waxaa jira bad barta marta badda mado iyo weliba gacanka magarasa kremea o kale marka inta badan wararkii udambeeyay maka warbahinta caalamka akhris waaa kamidah in ruuskaokale waa jeedaa wadanka lahado turkiga o kale lagala xaajoonayo in sahayda halka mareysa iyo qaabka loo fusadayn karayo ruushku xagu kasoo gali karaya arinta barta ka taagan ama maaransa badda madow iyo gacanka rima waxaa hadda ka socda manaa ruushku wuxuu sheegay in uu fasixi doono in la isticmaalo bada madow laisticmaalo oo macnaha cuntadan kuxaniban oo deesa kuxaniban ay soo dhaafto oo ay tareemada ay soo raacdo man maraakiibta kasoo gudbeysa beda madow xagga turki ahaan iyad meesha soo mareysa waa turki wwaa waxa weyaan labadan marin stanbul durdniil iyo osor ku yaala bosfor labadaas marin ee ay soo mareyso turkiba ayaa gacanta ku haya lakin hadda waa labaawea laba marin oo international oo turkiga waxa weyan wax maamulo kuma laha waxyaabaha internationalka ah ee halkaa maraya wax cashuurana kama qaado gacantiisa toosna kuma jirto manaa heshiis boqol sano ka hor la gaadhay awgeed taasi waxay keliftay in uu isla ruushku ku gorgortamo hadda in la fududeeyo isagana bangiyadiisa in loo fududeeyo in ay isticmaalaan bangiyada eurub ay isticmaalaan macnaha swift system kii la xidhay in ay la furo ina bangiyadiisu ay isticmaalaan waa muu furin oo mu ogolaanin inin laga qaado lakin shuruud buu ka dhigayaa in arintaasna la fududeeyo waa kan hadda imkan kula hadlaya waxa filaya inay joogeen dahran ay joogeen ilaa shalay turki madaxweyneha turkiga madaxweynehii ruushka iyo ay kula kulmayeen dhiggiisa iran inay halkaa kula kulmayeen macnaa iyagoo xulafadaas wada ay isxulafeysanayaan haddana waxaa dhacas waxay dhaceysa in uu statementka uu sheegay madaxweynaha ruushka in ay u baahan yihiin in loo ogolaado iyaguna in bangiyadoodii la fasaxo bang <muchas> <sukas> si cuntada loo fasaxo taas waxaaan akriayay ilaa dhowr saacadood ka hor in mee dhowreu d ay soo saartay in bangiyada qaar la fasaxayo macnaatsystemkii ruushka laga xidhay in bangiyada qaar oo la doortay la fasaxayo taasna waxaa loo badinaa inay u badanyihiin kuwa la xidhiidha cuntadan la xidhiidha iyo kuwai gaasta la xidhiidha in bangiyadaas hadda lafasaxayo tallaabo horena way sii qaadeen oo ahayd in macnaha bangiyo badan oo yurub ay ku iibsadaan imka aggii laagti lacagta ruushka ay ku iibsadaan markaa waxaad moodaa in man awood weli wadahadal ama wadaaaooda agga wadaxaajoodka in weli ay isku dheeli tirantahay oo xagga ruushkuna waxaweyaan dalabyada ay fulinayaan dalabyada ay uga baahanyihiin xagga galbeedku ay yihiin kuwo manaha saameyn kuleh noloshii wadamada yurub saameyn kuleh oo ay ka fursan ledahay iniyagu ay aqbalaan taasina waay weli xurgufyar kaga dhesa maran agmaraan maraykank isagu saamayn juraafiyhaneed kumalaha oo kafogyahay laakin wadamadii yurub ee saameyn juraafiyhaneed ay ku leeyihiin gaasta lasiinayy gaasta ka imansa waa dhacasaragtaa in waxyaabo fara badansoo tanaasulayan waaabaha qaar waayo noloshoodii yomiga ahayd bay saameyn toosa kuleedahay

ama midoa yuru ay doonayeen inay gaas ka keensatan way dhacday in bilow u horeysaba ay nmarkii uu ruushku soo jeediyey in gaasta lagu isticmaalo ama lagu iibsado lacagtaas in wadamo badan oo ruh wadamo badan oo yurubti markiiba aay yidhaahdeen anagu me kuma iibsanayno laakiin taasi waxay dib u noqotay in wadamo badan oo boqolkiiba sagaashan iyo wax ka badan ku xidhan gaasta gaasta ruushka ku xidhane a markiiba yihaahdaan ma anagu waanu ku iibsanna wixii ruushku uu doonayo waayo anagaa ubaahan sababta ay tahay dee saameyn badan bay ku yaelanaysaa wadamadii manaa iliyada qaboobahana waaweyaan dhibaato badan ba aya ayaa ka dhacaysa waxa la isticmaalaba waaweyaan waa gaasta tan kale waxaa jirta rojectye waaweyn oo ay jarmalku shirkado wawe o jarmal ay la sameynayeen ruushka oo gaasta lasoo marinaya dhinaca waqooyiga tuumbooyin waaweyn oo xagga gaasta oo xagga kasoo baxayay dhinaca snt petersburg iyo aga finland kasoo baxayay oo soo marayay dhinaca waqooyiga marka taas o iyaduna waxa ahayd projecti aan wali dhammaanin weyaan taasi waxaa muta hada inuu hakad galay maadaama hakadka galana waaa lasku haleynaya inu rojectigaas mashruucaasi horo shaqada ubilaabo si uu halkaa gaasta ga waraabiyo jermalka holand danmark iyo wadamada dhinaca qyiwaqooyiga taas oo istaagtay lafteeda waxa ay sababeysaa in dhuumihii jiray laftoodana aan la carqaladaynin maadaama taa mashruucaaweyni uu hakad yaro galay siyaasad ahaaneed hadda in dhuumihii jiray hada lagu heshiiyo dhuumihii jiray ee hadda shaqada waday in sidii lagula mucaamili karaba ruushka lagula macaamilo wadamo fara badan oo waxa weyaan intooda badanna waxay sameeyeen kamay muuji nin wax diidma ah oo markii way aqbaleen inay lacagtaa ku isticmaalaan lacagtaa robel aay ku iibsadaan sidii baana a u socotaa hadda aad iyo aada bu daawadayaalkaasi u mahadsan yahay waxa uu ahaa cabdiqaadir ismaaciil awga oo isagu ah aqoon-yahan bartay culunta xalinta khilaafaadka iyo nabadgelyada oo isagu ah oo isagu oo isagu degan wadanka swedhen balse iminka jooga magaalada hargeysa waxaanu iga waramayey wararkii u dambeeyey ee dagaalka boqol iyo kontonka maalmood galay ee wadanka ruusku u ka wado gudaha wadanka ukraine iyo saamaynta dhinaca dhaqaalaha siyaasadda iyo istaraatijideed ee ka dhalatay colaadda halkaasi ka taagan intaan barnaamij ka lamid a ku kumi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu